waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo maamulka degmada Yaaqshiid oo runtii halkan nagu soo dhaweeyey, maantana halkan ku qabsanay shirkii degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir oo baryahan ba aan wadnay daadejinta maamulka gobolka oo marba degmo ku qabanaynay shirarka isbuuclaha ee degmooyinka. Ujeeddaduna ahayd inaan shacabku u dhowaanno, u tagna degmooyinkii, isla markaana aan xog wareysanno, taasoo ka tarjumaysa maamulka gobolka Banaadir iyo maamulkii shacabka rabana si adeeg loogu fuliyo shacabka, in shacabka la dhexgalo, loo dhowaado, la dhex joogo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta shirkeennii weliba aan aad iyo aad diiradda ugu saarnay sidaan u dardargelin lahayn 2019 howlaha horyaalla maamulka gobolka, sidoo kale aan ku qiimeynaynay howlihii baaxadda lahaa ee 2018 soo qabannay oo runtii muddo kooban caqabado badan iyagoo jiro haddana inoo suurageleen inaan wax badan qabsanno. Haddana maanta aan halkan ku lafagurnay, isla markaana aan isla garanay miisaaniyadda 2019 oo ay ka muuqato koror 52% ah marka loo fiiriyo 2018, taasoo ka tarjumaysa shacabka gobolku sida ay horumarka diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan. Muddadii 2018 runtii annagoo shacabka kaashanayna waxaa noo hirgalay arrimo fara badan. Dibudhiska waddooyinka oo aan 6 waddo oo laami ah ka hirgelinay caasimadda Muqdisho, waxaa noo hirgalay inaan dhagax dhigno isla markaana aan hirgelino mashruucyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen mashruucii lagu dhisay degmada Wadajir, tii degmada Yaaqshiid, isla markaana aan dibudhis ku sameynay gurmadka degdega ah oo aan kusoo kordhinay 2 xarun oo bulshada gurmad degdega loogu fidiyo ee degmada Hodan iyo Wadajir. Waxaa kaloo muddadaas kooban noo hirgalay inaan wax badan ka qabanno hagaajinta maamulkii maaliyadda oo sidaa hadda idiin sheegay 52% aan koror ku sameynay, taasoo ku timid juhdiga shacabka iyo maamulka iyo degmooyinka iskaashanaya inay noo suuragashay inaan adeegyadaas iyaga ah bulshada gaarsiino. Waxaan kaloo hirgelinay islamarkaana weli wadnaa sidii waxbarashada asaasiga loo tageen lahaa, islamarkaana caasimadda qof walba oo arday ah uu u noqon lahaa qof waxbarta, taasna dadaalkaasna waxaan rajaynayaa sanooyinka soo socda inaan ka dhabayn doono, islamarkaana aan qof walba oo caruur ah ee degan caasimadda Muqdisho ay noqon doonto qof waxbarta, islamarkaana loo diyaariyo mustaqbalkeeda. Intaas ka sokow arrimaha samafalka oo aan iyagan wax badan ka qabannay, howlaha barakacyaasha oo aan u istaagnay, siyaasadna ka diyaarinay xafiiskii loogu adeegi lahaa islamarkaana loogu fulin lahaa xal waara sidii loogu heli lahaa iyadana aan hirgelinay. Intaasoo dhan waxay ku timid juhdi iyo dadaal ay shacabka gobolka Banaadir ay runtii nagula garab galeen. Waa sida uu sheegay Ambassador Oliyo, shacabka Muqdisho waa shacab weligood buu taagnaa midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo caasimaddu ay tahay hooygii, muraayaddii, qalbigii ummadda Soomaaliyeed. Taasna waa mid ka muuqata mar walbana ay aan aragno sida amniga, nabadgelyada iyo iskaashiga baan u xoojino. 2018 wuxuu ahaa sanad runtii isxilqaan lagu hirgeliyey oo madaxweynuhu daahfuray maamulka gobolka Banaadir dhaqangelintiisa iyo hormuudka ahaa, oo aan goobo fara badan ku hirgelinay oo ay ka mid tahay Stadium Muqdisho oo aan maanta u diyaarinay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku cayaaraan. Halkaasna maanta waxqabadkii aan ka qabanay uu yahay wax cad loo jeeda iyagoo annagoo kaashanayna wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale tiyaatarkii qaranka iyo madxafkiiba, iyagana si isxilqaanimo ah ayay heer wanaagsan u marayaan. Haddana waxaa wadnaa jardiinooyinkii iyo taalooyinkii oo runtii iyagana lagu dhisayo si isxilqaanimo ah. Intaas ka sokow adeegyada bulshada, nadaafadda oo olole ballaaran iyadana laga hirgeliyey gobolka oo maanta heerka 80% aan oran karno waa lagu guuleystay, wax badanna laga qabtay. Inta dhimana 2019 aan dhammaystiri doono.
intaas waxaan noo sii dheer annagoo og caqabadaha ka jira caasimadda oo ah dhallinyarada iyo shaqo abuurkooda. Dad kor u dhaafay 4,000 ayaan shaqo abuur u sameynay, taasoo suuragelisay in 4,000 oo dhallinyaraha iyo qoysaskoodaba ay maanta u helayaan bulshada iyo qoysaskaba nolol. Taasna waxay ku timid waxay tahay dadaalka maamulka gobolka uu istaagay in dhallinyarada wax loo qabto, laga qaybgeliyo talada, isla markaana aan qabannay wadatashiyo fara badan oo ku aadan sidii dhallinyarada mustaqbalkoodii ha noqoto doorashooyinka, ha noqoto dib u eegista dastuurka, iyo sidii aayahooda uga tashan lahaayeen. Intaas ka sokow, maanta oo aan joogno yaaqshid habeen iyadoo ah shirkii degmooyin ku qabsannay, haddana aan bulshada dhex joogno la hadlayno, waxay qayb ka tahay barnaamijka wacyigelinta iyo isdhexgalka bulshada oo aan mar walba ku doonayna inaan bulshadeennii ku dhex jirno si aan waxqabad dhab ah ula nimaano. Taasna aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa soo dhoweynta degmada Yaarshi. Intaas ka sokow, muddadii 2018 waxaa wax badan ooga qabsoomay arrimaha bulshada, gaar ahaan horumarinta isboortiga oo aad la socotaan in mini marathon markii ugu horreysay lagu qabsay dalka gudihiisa, isla markaana tartankii degmooyinka habeen iyadoo lagu cayaaray stadio Konis iyo Lujino oo cayaarihii tartanka ayagana kubadda kolayga, halkaas wiilal iyo gabdhaba. Intaas ka sokow, waxaan kaloo martigelinay qurbijoog Soomaaliyeed oo runtii nooga yimid Australia, London iyo Sweden, oo runtii aan ku martigelinay dalkooda si aan dhallinyarada Soomaaliyeed dhexgalkooda qurbaha iyo gudahana loo hagaajiyo, isla markaana maanta ay muuqato dhallinyarada noo timid iyo sidii farxadda lahayd ee loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Intaas ka sokow, magaalada Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u diyaar garoobaynaa doorashooyinka sanadkan. Waxaan rabnaa 2019 qorshayaasheeda iyagana aan dejinay in goleyaal degan loo sameeyo degmooyinka, oo degmooyinku ay helaan guddoomiye lasoo doortay, council lasoo doortay, taasoo hirgelin kara rabitaanka shacabka, isla markaana u horseedi kara 2021 in doorashooyinka ka dhacaya dalka ee magaalada Muqdisho shacabkeeda oo dhan qof walba uu hal cod iyo hal qof u soo bixi doono si uu taladiisana u dhiibto, cid alaale cidda u arko mustaqbalkana hoggaanka dalka ku aamino. Intaas waa dadaal fara badan. Dadaalkaas isaga ahna waxay u baahan tahay maamulka iyo shacabka iska kaashada. Maamul iyo shacab iskaashadayna wax celinaya ma laha. Waxaa tusaale noogu filan dowladda federaalka go'aanadii qaadatay, sida shacabka gobolka Banaadir u soo dhaweeyeen, u istaageen, ugu midoobeen, isla markaana ay kalsooni buuxda u siiyeen madaxweynahooda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa la socotaan markii mooshinka la keenay golaha shacabkana, shacabka Muqdisho ayay shacabkii istaagay, caddeeyey dareenkooda iyo sida ay ugu qanacsan yihiin dowladooda iyo xukuumadooda, isla markaana fariin adag u diray golihii shacabka. Taasna ayna tusayso in mas-uuliyadda shacabka Muqdisho ka saaran dowladnimada iyo midnimada iyo wadajirkan ay tahay mid lama taabtaan ah, isla markaana mar walba muuqata oo bannaanka taala. Intaas ka sokow, waxaa idinka rajaynaynaa sanadka 2019 inuu noo noqdo sanadkii waxqabadka, sanadkii u diyaargarowga doorashooyinka, sanadkii dhammaystirka dib u eegista dastuurka, sanadkii maqaamka Muqdisho iyo sidii Muqdisho bulshadeeda aayahood uga tashan lahaayeen, ula mid noqon lahaayeen gobollada dalkana, aan u istaagno, isla markaana aan ka dhabayno in shacabka Muqdisho ay ku helaan matalaad, ha noqoto aqalka sare, ha noqoto golaha shacabka, isla markaana ay noqon doonaan gobol la mid ah gobollada kale, xuquuqda gobollada kale ay heleenna ay heli doonaan. Taasna waxay ku imaan doontaa wadajirkeenna, midnimadeenna, iyo annaga ummadda Soomaaliyeed mar walba u horseedna in aan hormuud u nahay. Hormuudnimadaasna ay tahay midda keentay in aan muddo dulqaad sameyno, isla markaana aan u adkaysano, isla markaana aan mar walba u taagnaano Soomaaliya inay jirto. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!
Soomaali ha noolaato maamul goolka banaadir ha noolaado degmada yaaqsidii maamulkeeda ha noolaadaan noolaada idinkana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.